kulanti wanaagsan dawasheea qimaha badan qeybtan waa qeybtii kooaad barnaamijken dhacdooyinka caalamka gangan rdha bisi agostaaanagan caalamdi aan ku bilaab marka ugu horesiiyo barnaamijke dhacdooyinka caalamadaqma qodobada aad ku maqli doontaan waxaa kamid noqon doona xogta iyo taariikhda daraasaadka dhiiga ugu badan ee ku daatay qarniga koob labaataaad ila soo saaray waxaa kaloo dobasha adku maqli doontaan wararkii ugu <laughs> dambeeyey ee doorashooyinka maraykanka ee goradda laiskula jiro trump oo u muuqda inuu ka adkaaday haweeneydii aadka looga jeclaa mareykanka mar haddana ay dooneysa gobodha hindida iyo madowga isku asana ciidda isaga u darto waxaad kaloo maqli doontaan dabashan qiimaha leh warar waaweyn oo dhinaca dimnaansiyada oo ku saabsan waa maxay saameynta xooggan ee taban iyo tanta garh ee ku yeelatay cunaqabatayntii turkigu uu saaray israaiil bilo ka hor ilaa haddeerta maxaa soo jiijiire waxaad kaloo maqli doontaan taalibaan xogta layaab kale aan ku sameynay iyo baaritaanka ku aadan in ay isku tashiga ay muddo saddex sanaa guduhood gaarheen uu yeeshay cawaaqib aada u weyn oo muhiima iyo weliba jabuuti oo sheegaysa iny soomaaliya etoobiya matanaasulo xogta iyo baaritaanka dheer aan ku sameynay maxamed daaif ninkii saanooyadu ay sheegtay inay dishay laakiinse

aalaanu n p einfor in libnaan oo loo soo gaabiyo waa ururadan ayaa la sheegay ina gebi ahanba waaxda arimaha dibadda dalka maraykanku a sheegtay ina dhaqaalihiku taageeri ont waxana sheegeenba haddeerta baahida loo qabaa in ay tahay in ciidamadaasi ay ilaaliyaan nabadda u dhaxaysa wadamada libnaan iyo waxa ugu yeadheen

waxay sheegeen in gobolada isjalada ee dalka mareykanka lix ilaa todobo kamid a e hadeerta hogaanka u hayso camala harris oo markii u horeysay la sheegay inay hogaanka u qabanayaan xisbiga dimuqraatigu kadib markii laga haystay hogaaminta codadka ee haldheerida uu trump hogaaminayay inkastoo arintan ay ku tilmaameen warbahinta dhinaca mudugto mid aansax hayn haddana gobolada loo yaqaano swin state waa uwa loo yaqaano kuwa kariya siyaasada kooxda <Tabii> loo yaqaano <hermano> the cook oltica rportswstat rojct ayaa sheegay in haweeneda haris ay hogaaminayso gobolada pennsylvania michigan wisconson north carolina gobolka arizona iyo in layskaga dhegan yahay oo oor qoor ku dhegan ay tahay gobolka georgia kaasoo ay sheegeen in uu wax yar ku hogaaminayo trump gobolkaneefhada si kastba ha noqote yod ay haweeneda marka lasku wadadaro waxaaloo yaqaano

arinta ugu horeysa waxaa la filayaa in hilaada wanaagsan ee ugu horeysa olka a soo bixi doonto waaka abetodobaada ka dabeeya markaa labada qof ay dooda ay fooda isku daraan doodaas ayaa la fila inay jaangeyso sida ay noqon doonto cidddadka aan wali go-aansan ee loo yaqaano lciday u codeynayaan weli aan ayagu ka gaadin go-aankamadamays ay u janjeersan doonan dhinaca kalena markaanu firino waal sheeg nmadaxweyne ku-xigeenka dalkaas madenku-ieiaiyo nqo madaxwenekuigeenka mal haris iyagna y isku raacen in todobaadka ugu horeeya maalinta koda bisha octobar a tahay ay noqon doonaan kuwo dooda afka isku dara tv-ga c bs ee dalka mareykanka tm al iyo ninka xisbiga jamhuuriga jd loo yaqaan ayaa lasku balansaday in ay markaas <muchas> gobolka ohyo ninka ka yimid ay dhaba isugu dariri doonaan dooda waxayna ka dhigan tahay in muddo bil ku dhowaada markaay qabsoonto dooda labada qof ay runimateka u yihiin ama ay la tartamayaan tigir kala wadaagaan ay kala baxaan inay markaas ka rog oo laba saar noo doonto sida wararkoodaba ay sheegayaan doorashada dalka mareykankwti ugu cawaandinsanyd indhowta dhacda

oohadaaddooneyso inaad north kria tagto meelaha qaarkood gaar ahaan inaad soo dalxiistowaa la furidoon shan sanadood oo waqooyiga kuria sutida uhayen xanuunka faafaa daranee covid laajlg waa wqooyiga kra wadamadii u imaa jiray dalxiiskaoo kamid yihiin ruushka iyo dalka hiinaha dadkooda a albaabada u furtay sida ay ku dhawaaqday waaxda dalxiiska u qaabilsan waada ugu weyn oolooyaqaanshangan ktt ayaaheegtay in ha w ka damey daka lagusoo dhawe doono waxayna sheegeen inay gebi ahaanba dadku ay ma doonaan dalka waqooyiga kuuriya dad badan ay wqooyiga kuuriya u jecel ina utagaan sababo ay ku tilmaameen inay keliya odoonain dhigtxiyo waliba xigmad waa sida hadalkau dhigan laakiinse ilya hadeer ma cadaa in waqooyiga kuuriya ay heli doonto gebi ahaanba dadkii ay heli jirtay shan sanadood ka hor maadaama dad badanay ka gamangaabsadeen kadib markii dad badan ay ka muujiyeen caraaada xogan ururka loo yaqaano ururka nabada ururka dib heshiisiinta iyo wanaagga the peace organisation fellowship of reconciliation ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dalka maraykanka iyo siyaasiyiintiisa iyo muwaadiniinta mareykanka qaarkood a waxba ka qawagaya arrimaha qaarkood ay qirtaan halshay kaasoo ah in dhiigku u gacmeheena ka dacyo ururkan ayaa waxay lasxriiryeen islamarkaana ay doonayeen inay ka hadlaan waxaay ugu yeeeen dhiigga faraha badan ee ku daatay dhulka falastiin inay u foolan yihiin dadka mareykanka ah ee gebi ahaanba siyaasiyintoda u ogoladay ururkaayaa heegay indowlada maraykankw ugu dabeey todobadasameyayyaabaaan bilyan oo dolar oo lacagau ogolaatay in israaeil ay hub kagagado idaraadeedna lakirto in dhiiga u gacmaheena kaday dhiigu inuu gacmeheena ka da-ayo ma aha habayaraatee wax baa layidhi laga gabangaabsan karo ama wax la dafiri karayo sida ay ku sheegeen warbixin ay soo saareen warbixinta ay soo saareen kooxda ayaa waxaa ay sheegen in gebi ahaanba ay tahay mid ay dadka maraykanka lagu qancinayo inay wax ka qabtaan cashuurtooda meesha loo isticmaalayo lacagta lasku dharaanrugayo ie marba lasu rugay dowladda mareykanka ayaa waxay wajahaysaa caqabado aada u waawen dhinaca kalena ciidamada israiil ayaa waxay sheegeen in ay gebi ahaamba dowlada dalkaasi masar ay wax ka og tahay arimo ay ugu yeadheen in ilaayo conton tanalis ama conton god oo kasoo darooray ama kasoo burqanayay dhinaca wadankaasi maser loo soo marinayo hubka sa daraadeedna ay sheegeen inay muhiim tahay in laysla qiro halshay dowladaha masar iyo dalka lyira isral aya bariihi ugu dabeyy qry qir iskaga ahaa arintan contonkan good a sheegaysa isral in gebi ahaanba ay taay waagu yeda iout waay ku timaata ina yihiin kuwo agebi ahaanbahub iyo anad kahelyn ururka xamaslaain masr ayadiiday dhowrtei waka ogtaay arimanoocaaookalhatn masar oo yad u saqey amagacanyaro a isra ayaa mararka qaarkood waa la kulantaa dhaaceyn aad u xoogan oo ka imaanasoayidinacawas ee balwararka ugu dabeeya ee dhinaca kalena wadanka ukrain iyo rusia weli waxaa laisku dilaya gudaha wadankaasi ruushka wadanka ruushka wuxuu eeg hadeeto in ciidamadiisu ay si dhaba aysan u doonayn ina uga dagaalamaan warbaahinta reer galbeedka waxay ku kala qeybsan tahay waxa uu damacsaya madaxweynaha dalkaasi rusia ruushka ayaa la sheegay in xadgudub aad u weyn dhulkiisa lagu soo sameeyey islamarkaana waxaa la sheegay in ciidamada wadankaasrusia hadeerto ay helayaan awaamiirtii ugu dambeysay ah inay isku diyaariyaan دقال مركز كما تميس مدح أمريكا قرن كتل كمريكا جون كربي يا أشة تي في إم إس إن إيه بي سي إن دولة مريكا كو أي سي بحدون تتجارة لين عمل تري أي أوبهين إذا ما ضاع ذلك سي يوكرين سي أي أسي وضع إن إسكت دفاع عن كده دفاع له لكن شون كربي أي كج من جاب سدي إن دولة مريكا كو أي وأركتو أرنتن هرمر أدوينو يسميه دانتو حنا كشكسينه وتشيد هذا ربطها ee ay damacsan tahay dowlada rusia ina ogolaato inay sii siqaan ciidamada qaarkood walow aanla hubin ayl talaabooyina iciar acadsoo socddwaalaga baqa in dagaalku isku bedelo xarad aan waxba laga qaban karann oo daba dheerat yarana laba rushyan ayaa geeriyoodasaacad ugu dabey oacab daqaarkodwaa seegin tababarada iyo wlibadholatuska ay cdri kaamn gudaa wadankaasrusia ay muujinayso